xubno ka mid a odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta beelaha biciidee oo maanta iskugu yimi hoteel deero ee magaalada burco ayaa ka hadlay xadhigga boqor cusmaan ow maxamuud buur madow waxaanay fariin u direen xukuumadda somalilan taasoo ay ku dalbanayaan in xabsiga laga sii daayo boqor cusmaan ow maxamuud buur madow waxaanu ka cadhaysannay oo aanu cambaaraynaynaa arrinta ka dhacday garsoorka ee somalilan ee hargeysa iyo sida sharafta iyo maamuuska iyo xasaanadii uu boqorku lahaa loogu tuntay khaasatan qarankan ballaadhan ee uu boqorku ka soo jeedo waxaad mooddaa in la iska indhatiray xaqiiqadana la darsoorkiina si khasaba ama si dadban wax ugu yeedhinaya si ay danahooda ugu fashidaan waxaanu aaminsannahay boqorka inaan loo xidhin waxa la sheegayo iyo meesha uu tegay ee carmale iyo hadalka uu ka yidhi wuxuu ahaa hadal nabadeed boqorku wuxuu yidhi hadal nabadeed wuxuu yidhi hala nabdo hala heshiiyo dadka jaarka ee islaamka iyo isdilid dareenkii ka dhashay xadhiggii boqorka sifihii loo xidhay iyo sifihii loo horgeeyey sharciga run ahaantii waxaynu ognahay somalilan waxaa la wada socoteen boqorka markii la qabtay in loo maray sifo aad iyo aada u qadhaadh oo ah waxaan lagula dhaqmin muwaadin reer somalilana iyo qof xisaanad iyo karaamo ummadeed sita ummadda intaa la-eg karaamadeedii sita waxaanu leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan annagoo karaamaynayna wuxuu ku ololeeyey doorashadiisii dhoweyd ee afarta bilood iyo waxa yari ka soo wareegeen waxaanu kor u qaadi doonaa garsoorka cadaaladdaanu hirgelin doonaa cadaaladdaa shaqayn doonta gacanta sarena lahaan doonta may dhicin taas xaajaada nafqallo abwaankii weynaa waxaan ka hayaa erayo ay ka mid yihiin kolka aad maxkamadaha tagtaa tacajabaysaa iyo kabatole maxkamad loo tirshay hadduu qalinka teelteelsho iyana watabaalaha wakhtiga taynu aragnaa kama xumaa dadka waa la xidhaa sifihii loo qabtay sifihii loo xukumay iyo cadaalad darradii bay dadkani ka xun yihiin madaxweyne muuse bixi cabdi markaynu intaa dhaafno wax weeye waxaan madaxweyne ka codsanaynaa in loo soo celiyo boqorka xorriyaddiisii iyo xasaamaddiisii inaad u soo celiso adigu u soo celiso adigu muuse bixi cabdi haddaad tahay sababta waxa weeyaan garsoor hadday tahay hadday filin tahay wixiiba dee waynu soo jiidheeno waynu aragnay boqorkii sida loo qabtay iyo sida uu arrintiisi u dhacday waxay ka xun yihiin sida xun ee loo qabtay cismaan loo qabtay boqor cismaan maxamuud loo qabtay bay ka xun yihiin sibaa loo qabtay aanu ku ogeyn dowladdii hore ee maxamed siyaad barre ee dalka laga xoreeyey si la mid ah baa boqor cismaan loo qabtay waxaad mooddaa taariikhdu taariikhdii inay tahay taariikhda lagu xukumay boqor cismaan maanta lagu xukumay iyo maxkamadda xukuntay ma aha sharcigu sidaa baanu aragnaa waa dhaqan cid buu dhaqan u yahay dadku dhaqanka u ahaabaa fadhiya ama dee dunida baalaheeda jooga way ka xun yihiin meel kastay joogaan ciddii uu dhaqanka u ahaa boqor cismaan maxamuud xukunka ku dhacay aad bay ugu xun yihiin mana una dulqaadan maayaan waxgaradkan oo hadalkooda sii wataa ayaa ku adkeeyey xukuumadda in si dhaqsa xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo boqor cismaan ow maxamuud buur madow cadhiga boqorka iyo falka lagula kacay baanu ka xunnahay oo cambaaraynayna waxaanu cambaaraynaynaa inanka yidhi laba sano ayaan jees jees iyo maxakamad ka weynaanu maxakamaddaba ka weyn yahay baan ugu kordhiyay xadhigiisii iyo dembigiisii waxaanu u aragnaa labadaa sano iyo jees jeeskaa uu sheegay inankaasu inuu ku jees jeesay boqorka inuu ku jees jeesay hadal gun iyo baara baanu ka hadlaynaa waxaanu ka hadlaynaa dumarka iyo carruurtu hadalka ay ka kacaan ragguna way ka kacaan waxaawr awr wado iyo nin naagi wadaa midna kaama baydho haddii ay dumarka iyo carruurta arrinka dhibaatada dhacda ay ka kacaan ragguna way gilgishaan oo go'a ayay ka qaataan dhulka ninka ka xidhan maanta cismaan buur madow boqorka giddi jamiici wuu ka wada xidhan yahay haddii aa isleedihiin
xariga uu isagu ku leday maxay tahay hayday jeelka idina ku ledeen guryihiina aa u aragtaan himilo wacan iyo haybad xarigiisa iyo qurux maaha wallaahi qurux waxaa lagu xidhay baa la yiri boqorka ciidamada hal kala qaado oo hadduu yiri ciidamada hal kala qaado 15 sano ciidamadu ay dhisnaayeen beeshan meesha fadhida iyo beesha bariga yunbaa raggoodu dhimanayee mucaaradka iyo marag baa ka dhintay iyo reer galbeed hadalkan uqaasha ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii saddexaad uu xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ku jiro boqor Cismaan ow Maxamuud Buur Madow Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Joker telefishinka caalamiga Aerial TV magaalada Burco